السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر واد ولا لنا قيمة بدنو جنال كنا زاك ملتميريا هدية تمركو كوغورة سد يوتيوب جنال كنا تصوب وقتي مقعيق وزكري أحمد وحن جنال كان انت بدن ان كسو بندقاء أرمها ملتميريا سيدو كلمان توحن دونيا موخال كان كوبان إنا ندكول وداغو بقول إلا باتن ترسيشن كواس وان انت بدن ان ندك سدو أيان وحن دونيا إنا نجفت أهان ان ندكو كسيو صح دبعان وحاتين أسحبتي دا oo jeneralkan in badan ku soo yirxirnay muqaaladiisana share gareeya kuna dadaala laagta sidaas darteed maanta waxaan jecelaystay inaan idin kula wadaago 120 kaasi tarashiishano inaan idin la wadaago ee habka markaasii loo adeegsanayo runtii intaan gudagalin cashirkan waxaad sir weydiinaysaa waxay tahay maxaa loo adeegsadaa tarashiishan runtii sidaan wada ognahay tarashiishan iska waxa loo adeegsadaa labada kad inta u dhaxeysa ayaa loo adeegsadaa si aan loo dareemin kadkaasi inta badan waxa dhacda bin aadan ayaanu nahay markan muqaalo yar duwayn waxa dhacda in qaladaad naga dhaco ama oraahyo aan dooneyn inaan sheegno kadibna markan muqaalka aan sameeyno waxa dhacdo qaybtii qaladka aan ka sameeyn ayaan kad gareynaa sax markii aan sidaas u kad gareyno waxa meesha soo yar galaayo in meeshaas inuu hadalka baxay in la yara dareemayo sidaas darteed marka waxa lagu yar qurxiyaa waxay tahay transition si aan loo dareemin kadkaasi markaasi meesha ku jiro hadii aad tahay muqaal duubay ama muqaal sameeyay waxaad u baahan tahay transition dabcan waxaad la asaneed meel aad ka yarayso transitiono kuwaasi yarana wata Sony SFX kooda runtii 120kan transitiono waxaan idin soo dhigi doonaa qaybta iyo telegramka dabcan GB-giisa sidaan filay waa 1 GB iyo xoogaha dib malahan qaybtaas waa dahisanaysan marba marka sii dambeeso waxyaabo kale update ayaan ku soo yaradari doonaa faylkan waa ku muhiim marka yaan war badan idin kugu daalinay ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta ugu hore marka aan deertaan aan kombiyuutarkan u soo gudagalno marka ugu horeeyso transitionka aan idin soo dhigi doono telegramka waa midkan marka faylka adiga hadda aniga waxaan ka dhigay folder si waqti badan inoogu qaadanin kaliya marka hadii aad doonayso winrarka sida folder loogu dhigo isla telegram channelkaas ayaan dareen dhow dhexdaasi aan soo geliyay faylkan sida u jeedo cabirkiisa waa 1.27 GB marka sida u jeedo marka resolutionka uu ka kooban yahay waa Full HD runtii kuwa kalena braceadyo ama projectiga kalena waan idin soo samayn doonaa isla faylkan kaliya ayaad ku adeysan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay iraado marka sida u jeedo marka deertaan footage-ka inta ayay ku jiraan waa macnaha waa codadka iyo sawiradii transitions-kan lagu soo yara sameeyay intaan ayay ku yara jiraan marka ugu hore marka faylkan waxaad u baahan tahay marka ugu horeeso si aad u set up gareyso waayo mar walba ma soo celin kartid kaliya marka si aad u set up gareyso waxaad soo furanaysaa dhanka iyo Adobe Premiere Proga kaliya marka waxaad leedahay file kadibna waxaad leedahay open project marka projectigaaga meesha uu yaalay ayaad tagaysaa aniga hadirsan sida jeed waxaan ku jiraanaa folderka Zack Multimedia 120 free transition kadib marka projectigaana ayaan furayna waxaan leenahay open marka sababta deertaan faylkan aan sidaan u yeelin waxay tahay mar walba marka waxaan weydiinay waxay tahay locating media in codadkii ay ka maqan yihiin transitions-ka marka kuwaasi ayaan marka hore aan saxeynaa kadibna muqaaladeena ayaan saaran doonaa insha Allah horeyna channel-kan waxaan ugu soo yara sharxay 4 transition aan filayaa hadii aad dib dambe aad kaga fiiriso channel-ka ama telegram channel-kan waa soo dhigay muqaalka transitions-kana qaybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa asagana 10 ayaan ka sameeyay waana transition kale laakiin kuwaani way ka duwan yihiin transitions-kaasi aan hore aan idin siiyay haqiiqatan marka ugu horeeso setup-ka waxaan ka wadaa waxay tahay in locating media waxyaabaha ku jira codadka in faylkaasi mar walba aan setup gareynino aan yar saxin kaliya mar walba aan drag and drop it aan ku sameeyno kaliya marka aad deertaan project-kan si aan u saxno waxaan leenahay kaliya file kadibna waxaan ka sii dooranaynaa save as markaan save as aan ka doorano isla waxaan dhigeynaa position-kii midkii hore yaalay ayaan yara dhigeynaa kaliya meeshaan ayaa waxaan leenahay _ kadibna waxaan leenahay 1 adiga magaca doonto aad u baxsan karta kaliya waxa muhiim ah faylkan kala save as aad dhayso in transition-ka folder-kaasi inuu ku yara dhex jiro kadib markuu waxaan leenahay save hadertaa markaan aan save aan baanay kaliya haqiiqatan project-iga ayuu noo save gareynayaa wax kale nooguma baano marka hadertaan sidaan aan u soo furno faylashii sida aad u jeedo transition-ada sida hadertaan u jeedo transition-ada halkan ayay ku yara jiraan ayagoo Sony SFX kooda wataan macnaha codka yaraay oo yariiska yara wataa kadibna sawiradooda sida u jeedo
transition walbo sidaani ayuu sameynayaa. Marka ugu horeyn hadeertan projectigii hadeertan videoga aan ka duubay ayaan soo gelinayaa si aan transitioniska aan u saarno. Marka ugu horeys waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay open projecti. Open projectigaani sida ujeedo aniga file ayaan kara shaqeynayay oo muuqaal ah oo isla hadeertan muuqaalkan aan soo dhigi doono ah. Sida hadeertan aad ujeedo muuqaalkan waa muuqaalka hadeertan aan duubay laakiin waa yar jarjaray kaliya. Marka transitioniska sida ujeedo waxaa loo adeegsadaa sida u jirta labadan kilib hadeertan waa laba kilib oo kala madax banaan. Transitionkan wuxuu yaragalayaa inta u dhexeysa labadan kilib katka u dhexeeyo ayuu yaragalayaa. Marka ugu horeyn midkani aan close panel aan iska dhahno close panel adiga transitionada oo idil waay marka. Marka tusaale markaad projecti sidaan aad ka shaqeynaysa ama videoga markaad ka shaqeysanayso sidee ayaad u soo gashanaysaa transitionadani. Kali meeshaan project panelkan ayaad laba jeer ayaad click siinaysaa kadibna faylka transitionka ama folderka transitionka meesha uu ku yaryaal ayaad yara tagaysaa. Marka midka aad save as aad dhahday ayaa wanaagsan sababtay tahay midkani mar walba wuxuu ku weydiinayaa locating media taasoo sababaysa in codadka Sony SFX-kooda uu ka maqnaado. Marka midkani adeertaan oo _1 aan dhahnay ayaan furaynaa. Kadib marka projectigaaga sidaan ayuu kuugu soo yar baxayaa. Kadib marka iska fiiri in importi inter projecti waxay kuu saaran tahay. Sidoo kale meeshaani in faylasha oo dhan hal folder uu kuugu keeno. Sidoo kale kanna wuxuu ku ogolaanayaa in uu ka ilaaliyo xoogaa yar waxyaabaha duplicate media ayuu inta badan ilaalinayaa. Marka waxaan leenahay hadeertaan okay. Hadeertaan marka sidaad ugu jeedo nooma weydiinin ilaa iyo hadeertaan locating media. Hadeertaan marka sidaad ugu jeedo transitionka sidaan ayuu noogu soo yargalay waxaan ku qoran HT Full HD 1920x1080. Kadib marka folderkaasi oo meesha kaaga yara sameysan ama gruubka sidaad u taqaan ayaad fureysaa. Marka transitionada noocan ayay u yaryaalaan. Sababta marka hadeertaan faylkan aan u soo dhahnay waxay tahay save as in mar walbo aan setup aan sameynin oo sidaani fudud aan ku adeegsano. Hadeertaan marka inta badan aniga transitionada aan adeegsado waxaa u badan klijka iyo midkani flariskani. Kadib adiga waan yar furaynaa. Markaan yar furno sida ujeedo waa light leakies kaasoo yar wato codadkiisa. Marka kaliya waan yar furaynaa. Marka sida ujeedo qaabkan ayuu u yar yaalaa. Kaliya waxaan sameynayaa transitionkan haddii aan rabo inaan adeegsado. Marka ugu horeyso waan soo drag gareynayaa labada kilib inta u dhexeysa ayaan kusoo drag gareynayaa. Marka midna iska fiiri waxaad ka fiirisaa sida ujeedo hadeertaan codka inta ayuu soo dhexgelinayaa. Codka sida ujeedo inta ayuu soo dhexgelinayaa. Marka waa inaad codkani aad inta ka ilaalisaa. Codka uu transitionka wato waa in layerkaaga codka oo muuqaalka aad ku yar duubday waa inaad ka ilaalisaa. Waa inaad keentaa A2 gaani waa inaad yara keentaa Sony SFX. Marka hadeertaan waxaan leenahay Ctrl Z adiga waan soo drag gareynaa sida ujeedo. Mar alaala markuu sidaan kuugu soo dhawaado kaliya qaybta sare leh usii yarajiid. Marka usii yarajiido waad sii yaradeynaysaa. Hadeertaan sidaa ujeedo codka uu transitionka wato qaybta hoose ayaa la yarageeyey. Kanna waa codkii muuqaalka, kanna waa transitioniska. Marka kaliya waxaad leedahay keyboardka ayaa balaas ka taabanaysaa si zoomi laguugu soo dhaweeyo. Marka sidaad ujeedo transitionka wuxuu wataa marker calaamadii wuxuu wataa markerka. Kaliya marka markerkan waxaa ku aadinaysaa labadan meel oo katka ayaad ku aadinaysaa. Waad soo jiidaysaa markerka ayaad ku aadinaysaa. Tusaale marka sidaasi markuu kuugu aado codkan waa soo yara jiidaysaa. Waxaad ku yara samaysaa transitionka meeshuu ka yara bilaabanayo. Hadda marka tusaale ahaan marka waxaa leenahay play. Sidaa ujeedo marka hadeertaan codka transitionka dabcan ma yara maqlaysaan. Sababta aadan u maqlayn waxay tahay softwareka aan wax ku yar duubay waxaan ka yara xiray in uu ii yar duubo desktop audioga. Haddii hadeertaan aan u furno tusaale aan dhahno desktop audio noo fur oo hadeertaan play aan dhahno ahaan aan idin kuugu siiyo sax dabcan waxay tihiin asxaabteeda. Sida ujeeda hadeertaan waxaad yara dareemaysaa codkiina wuu yara wataa transitionkiina wuu yara wataa. Marka intaan kaliya kuma yara eka sida ujeedo haddaad ku laabato folderka oo waxaad dooran kartaa zoomkan oo kale ayaad dooran kartaa.
تصالح مركز زوم إن كاس أتفرتو وحد ليه ذا زوم إن كان أيا ربع إن أديك سدو مركز مدن إسكافيري وحد إسكافيري سوى حيتهاي إن علامة داني إن سيكونسيا إن إيه أون إيه كوتها إسان إيه أوف تاسي هدي سدان إيه كوتها علامة داني كده من الترسيشن كأسود رنج غريسو ترسيشن كخاب كيس سدان أيون خنيا سدا أوجدو إن موقال كاجا ماشي لجاجر ربع إن لغوسارو een sibirka asiga transitionku u wati kaliya ayuu een effectigan sameenaya marka iska yar fiiri meeshaan calaamadani een sequence gan marka ugu horeys waa in ee on ee ku tahay sidoo kale marka waa haddeerta marka rabno inaan ku soo yare dareengareeno kuma yar arkayna sibirka kaliya waxaan yar arkayna waxay tahay een effectigi iyo codkiisa marka haddeertan hadaan blade aan bal fiiri ayo runti intan gudugelin transition iskani dhamaantooda waad barbaroweyn kartaa waad tijaabin kartaa hadba nooc markaas uu ahaado kaliya waxaan ku dhahay waxaad iska fiirisaa calaamadaasi sequence-ga inay on ay ku tahay hadii aad ka faa'iidin muuqaalkan fadlan la garee lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara faa'iidaystaan hadii aad nagu yara cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ugu dambeyntiin waxaad idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وينو مخالك لين قوليستا باي